maanta shirkeena jiraa-id wuxuu ku saabsan yahay dhulboob kasoo ziyaaday gobolka shabell hoose dhulboobkaasi oo ay ugu horreysa dhulkii asluubta ay lahayd ee jaziiro ku yaala dhulkii daraad dadka shacabka ah laga barakicinayay ay lahaayeen ee maaragtay ceelasha biyaha afgooye xaafad oo maaragtay gedigaas kale ku taallo zona mukayga ku taala iyo dhulal badan oo ay beero ku jiraan oo ay beryahan bilaabeen Eh, lafta gareen iyo walaalkiisa oo la yiraahdo aadan lafta gareen iyo korneelka asluubta korneel mahad iyo wiil uu dhalay ay bilaabeen oo ah in dhulkii gobolka shabeellaa hoose si ay danta guud ahay ee isku dayayaan inay gataan sifa aan sharci ahayna ku gataan waxaan ugu digaynaa ganacsatada soomaaliyeed waxaan uga digaynaa qof walba uu dhulkaasi ku maarata ka si soomi lahaa inay ka digtoonaadaan ka feejignaadaan <imitation> beri ha calaacalin beri media ha imaanin beri lacagteeda si qaldanaa lagu qaata ha dhihin maanta ka feejignow dhulkaas sifo aan sharci ahayn oo waxgaradka gobolka shabeelaha hoose maamulka insha allah bnlaalikariim maaratay oo deegaanka maarat loo samayn doono adduu ila raali ka noqdo ha ahaato heer federaal intaba raalika ma aha cid og ma jirto waa tuugaysi iyo iyo barmuudeyn waa barmuuadeyn ha isku gelin yaa lacagtaada meel kaldan lagaaga qaadanin qof kasta oo ganacsato ah qof kasta oo shacabka soomaaliyeed ka mid ah qof kasta oo dibado jiro qof kastooo dalka joogo oo dhulkaas damaaci ka haaya noocu raba ha ahaado dhulaalkaasi dhulaal sifo sharci ah ku baxayaan ma aha ka jooga idin leela waxaan rabaa inaan aydo hadaladii iyotobic u ka hadlayay ee dhul boobka ka socda gobolka shabeella hoose taas oo runtii baryahan aada usoo baxday kadib markii uu waktiga ka dhammaaday maamulka kumeelgaarka ah maamulkii ay min koonfur galbeed e waayey diqadii iyo kalsoonidii laga rabay isla markaa la abuuray khalaas siyaasadeed waxaana isla markaa barbar socda in la boobo dhammaan hantidii dowladda hantida dowladuna hanti qaran waayo waxaana iskale shacabka soomaaliyeed awoodahaasna waxaa leh dowladda federaalk ma lagu takrifali karo hantida ka dhexeysa dadka tan kale waxaa beryahan badatay bilooyinki aa soo dhaafnayba lagu sameynaya barakac dadka degan gobolka shabaeloos gaar ahaan dhacdadii ka dhacday ceelasha biyaha oo ilaa iyo dhuldhan shan boqol oo qoys oo yacnii lagu barakiciyay iyadoo aan loo marin qaab sharciyah sidaan ognahay xeerka nedaamka garsoorka soomaaliya kun sagaal boqol lixdi labadii wuxuu xadidayaa awoodaha maxkamadaha marka awoodda maxkamadaha koonfur galbeed runtii sida ay yani uga jawaabi karto dhul oo marka uga yaryahay booskiiba uo toban kun oo dollar joogo isla markaana konton kun lagu dhiso ilaa lixdan kun todbaatan kun gaadaay macnaha awooda manaha sharciyeeddeeda marka arintaas lafkeeda doodo badan ayaa ka taagan isla markaalna ma jirin shan boqol oo qoys oo yacni min maxkamad dhegeysti maxkamadeed oo dhacay oo garmaqallo a furteen iyo dhammaan oo laga qaybgeliyay dacwadihi waxayna caq u lahayeen inay dhegeystaan haddii dhulkaas dadku haysta ay jiraan waxaana inta badan hadda lasoo dhoodhoobay oo ninka maamulka wakti ka dhamaaday cabdicasiis afd gareen iyo walaalihiisba inay madaxweyneyaal yihiin oo madaxweyneu hal qof uusan ahayn oo macnaha gobolka shabellos walaalihiis ayuu madaxweyne ka dhigay sida aadan lafta gareen iyo maxamed daari iskuhoya yihiin iyo ina mahad cabdilfitaax oo waxay toos u maamushaanba hantidii qaranka u lahaa eshacabka shabelos ay lahaayeen ayaa documenti been abuur loo sanyay waxaa inta badan ay soo raadiyaan dad xiladii hore talahayn jiray oo kamid a cilmihii maxamud siyaad bare madaxweyniii hore waxaa la sameeya documenti ben abuur ah taasoo lagu dhacay dadka hadda waxaan u digaynaa ganacsada soomaaliyeed inta badan lagu qalqaaliyo dhulolkaas loona isticmaalo hantidood si doorasho loogu galo oo sharci dara ah waxaan leenahay inay ka waantoobaan aysan lacagtooda gelin intii hore oo ula macaamisheen waxaan codsanaynaa inay dib u laabtaan unaddi kale waxay wajahayaan aiarciga sare qof kasta dhulka danta guuda waxaa ka mid ah dhulkan hadda laleh guulwadayaasha markii horeba <resects> waxa laga kiciyo dadka deegaanka meesha ku yaalo oo looga qaaday in dowladdu ay beer guulwadayaasha uga sameyneyso saasay tahay dadkii waa iska ogolaadeen waagaas dowlad baa jirtay waa ogolaadeen markay ogolaadeen markay guuladayash meesha ka baxeena dadkiiyaa degay dadki ad inta warqad loo samaysta rabaa in laga barakicyo anagoo og dadka waaaswadan ayyihiin dad kamida maamulka koonfur galbeed kamii dhulkaan kaleo aluubta wi lagu hayaqluubta ninka joogo ayaaba u sababa in dhulkaas loo dhaco koonfur galbeed si kuraas beri loogu qaato ama doorasho loogu soo galo waxaan ka digeynaa marka dhalalka noocaas ah ganacsatada soomaaliyeed ee lacagaha haysta inay lacagtooda ka ceshtaan dhulkaa shabeellaha hoose dhulka shabeellaha hoose wijiyo ku baxa waa la yaqaanaa wijiyou leeyahay doq magaalo kama dhisna muxu gobernal mataqaanaa shaqab akulahaynba golo deegaan kama dhisna shabeelaha hoose sidii dowla maxamedadadweldaawabedarjiidaa daraadeed waxaan u sheegana dadkan ku ordaya dholalkaas inay iska daayaan maadaama ay wax sharci ah ay hadhowdii uhelayaan inaysan jirin dadkiina lacagtiina ceshta dadkaasiya been idiin sheegin dalaal iyo muqalas iyo maxuu ahaa iyo io iyo afmishaar iyo sbe lacagti idiga qaadinin lacagiina berri hadaaad rabtaan si xalaala oo xor aad uhe mataqaanaa dhukaa aad dhul ku helaysaan dhol ha ku raadinin adiga oo maanta mataqaanaa u kaashanaayo in dhulkaas raqiis lagugu siinaayo beri wuxuu kugu noqon doonaa dhol adig ina aad wayso lacagtiina aad wayso